السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواتي kusoo dhawaada channelkayga maanta waxaan ka hadlaynaa carruurta autismiga qaabka loo baro musqusha sida ugu sahlan insha Allah iyo waxyaabada lagu baahan yahay ilmaha intaan musqusha iyo barin habeen walba waxaa la rabaa inaad train u samaysid subaxiisa si leeg waqtiyada fasaxa ka faa'iideysataan sida Easterka waqtiga u yaqaanaan Christmaska samarka iyo waqtigan maanta xaaladan ku jirno kale inaad ka faa'iideysataan inkastoo Ramadaan soo galayso haddana inaad waqti gelisaan waqtiyada fursada u heshaan saad toiletka u bartaan toiletka waxa ugu fiican waqtiyada la baro xilligu ilmuhu ugu yar yahay ayaa ugu fiican mar hadduu ku weynaado oo dhibteeda leedahay markaas ilmaha way kala duwan marxalado kala duwan weeyaan ilmaha qaar diyaar ba u yihiin toos toiletka loogu baro ilmaha qaarna maskaxdoodu diyaar ma aha ilmahan dareemadooda joogin baa la yiraahdaa marka dareenkiisu ma joogo ilmahaasi maxaa lagu gartaa inuu dareenkiisu joogin waxa lagu gartaa ilmahaasi markuu saxaroodo uu iska ciyaaraya ma dareensana inuu saxarooday amba inuu kaajay ilmaha kalena meel buu isku qarinayaa uu og yahay inuu wax sameeyay mana sheegan karo khaladaadkiisana mid wax ka qaban karo maaha waayo maskaxdiisu ma sheegayso sidaa darteed waxay ku kala duwan yihiin ilmahan ciyaaraya ilmo diyaar u amaha laakiin ilmahan isqarinaya diyaar wuxuu u yahay inaad toiletkii marka aad tababar aad u siisid laakiin kan aan ciyaaraya aan dareemadiisu joogin waxaad uga bilaabaysaa alaabtan ka kale ee diyaarkana halkan aad uga bilaabaysaa wallabay kaleeyeen marka ilmaha halkan uga bilaabaysid marka masha Allah waa ilmo aad doonaysid inaad maskaxdiisa dareensiisid qoyaanka soo jirkiisa u taabanayo markaas waxaad soo qaadanaysaa tuwal yar oo sidana dhinac baad ka qoynaysaa markaad ka qoysid waxaad sameynaysaa dhinaca kalena waa keengisay waxa loo baahan yahay sawir caynkan oo kale loo soo diyaarsaday hadda ma hayo ay ku qoran tahay qoyaan iyo qalayl ay ku kala qoran tahay marka dhinacii ilmihii waxaan sameynayaa markasta oo geynaysid sariirtiisa oo seexinaysid oo u soo sameysay baadkiisa hadda haysataan musqusha lagu shubto milixyadan hadduu ilmahaagu daraa yahay milixdan baan qoranayaa ku shubo haddii ilmahaagu okay yahayna kanaad ugu shubaysaa inta badan dad baa marka xoog daraygoogu badan yahay jirkooga amba egsiimo xun leeyihiin kan ma naasibo marka sidaa darteed kale ogow kan waxaa loogu talagalay carruurta egsiimada leh eeday ugu fiican tahay hurdana waa u keenaysaa labadooduba lavender waxaad ugu shubaysaa saliidda lavenderka organigana 2 dhibcood badbaad ugu shubaysaa ku ciyaaraya 20 minute ciyaaraad ugu dhex daadinaysaa maasha Allah haddii kalena kanaad ugu sameynaysaa saas leeg markaad ka soo saartid saliid massage-ka loogu talagalay saad u arkaysiin lavenderka kamamilada laga sameeyay inuu ilmaha jaalkii uu dajiyo oo maasha Allah ayaad ugu massage gareynaysaa midda kale waxa weeyaan tanna waa magnesium spray oo maasha Allah hurdada u fiican oo saliida lagu spray gareynayo maasha Allah ilmihii markaas u samaysid maasha Allah haddii uu wali saxaroon oo habeen ay tahay cuntadiina calooshiisa wali ku sii jirto waxa laga rabaa siduu u saxaroodo ama seexin kartid waayo isagoo hadhow ku saxaroonaya markaas waa inaad u massage gareysid kastarka iyo oliveka soo diirinaysaa iyo kastarka wax yar waxaad sameynaysaa calooshiisa aad ugu massage gareynaysaa si loogu massage gareynayana linka hoosaan soo dhigaya insha Allah markaad u massage gareysaan waxay sameynaysaa ilmihii in yar ka bacdi uu saxaroon doonaa ilaa intuu ka saxaroonayo ilmaha lama seexiyo sidiisaba uu saxaroon doonaa markuu saxaroodo masha Allah seexi markaas ugu fiican haddii kale waxa weeyaan ilmaha marka naafil wuxuu habeenkii ku saxaroonaya mana wanaagsan marka waa inuu la qabsado sidaasina masha Allah laakiin haddaad tababaraysid dhib ma leh saas waxaan kuu sheegayaa markaad siisid ilmihii markaad waxaa soo dhan marxaladaha usoo dhamaysid waxaad sameynaysaa aad geysid sariirtiisa waxaad tababaraysaa 20 minute sida uu jirkiisa ula keeni lahaa marka dhinacii qoynaa jirkiisa taabsi kalsoon quraad tusitaa inta kale waa qoyn waa bladder kalsoon quraad u deynaysaa jirkiisa taabsiinaysaa markaas waxaad tusaysaa qalayl haddii qalaylka taabsiisay qoyaanka hadda taabsiisana qoyaan baa tusaysaa marka hore adiga tusaya marka dambe ilaa uu marxaladda la keeno labadii kaar baa tusaysaa dhinaca taabsiisay ma qalayl baa mise waa qoyaan waa inuu ku pantigarayo ku dhaado waa kan waa qalayl waa inuu ku dhaado markuu inuu gartay aad aragtid diyaar buu yahay ilmahaasi masha Allah inaad toiletka halkaas uga bilowdid musqusha inaad geysid musqusha intaad nageen ilmuhu wuxuu u baahan yahay inaad biyo siisid maalintii oo dhan ilmahaasina waxaad u baahan tahay inaad ka mashquulin oo cunto iyo waxaasaad ku mashquulina karkarisid isku karso cuntada 3 cisho isku karso markuu habeenkii ka seexdo 3 cisho mar isku karso kala xidhxidho
talaashadaada geli waayo ilmihii waxaa la doonaya biyo badan siisid haddaad leedahay ilmahaygu biyaha ma cabo looska sii loosku biyaha uu siiya halkaasaad iska dhigaysa isagaa iska cabaya haddii loosku xasaasiyad uu ku yahay kalluunka sii kalluunka toonada wuxuu cuni karaa sii haddii markaas waxa qoyan uu ku ahayn waxaad siinaysaa kalluunkana waa nooca ovenka la geliyo ee dryga aad ka dhigaysid qalayl maaha inaad nishnish ka dhigtid inuu cunaa laga yaaba dhandhanaan u maraysid ilmahana qaar cuntada waa inaad ogaataan yaa dhandhanaankay jecelyihin sideedaba marka kan waa qamadi maaha loos hadduu xasaasiyad ku yahay looska qamadidii oo la soloolay weeyaan sidaad ogtiin maasha allah marka amba qamadida sii haraad buu keenaysaa qabaati caafimaadkana way fiican tahay marka ilmaha waxaasoo dhan u samaysay maasha allah biyo badan siisay saacadaada haddaba telefoonka waxaad samaysanaysaa 10 midhirba 18 18 inay alarmiga kuu cido 10 midhirba inay kuu cido oo musqusha geysid waxaad baranaysaa musqusha xilligii ka timid saacadiisa ay ka timid isaga meel ku qoro markaad geysay iyo markaad biyaha siisay qoro waxaad ogaanaysaa inta u dhaxaysa haddii aad aragto ilmahaagu inuu musqushi ku noqonayo si 5 midhirba ilmahaagu kaadida toos uga mooda imanayso waxaad ogaataa markaas meeshaas waxaba kaaga baxaya hooyadu waxa weeyaan waa dhakhtar hooyadu waa macallimad marka halkaas aad qoratay waxa kaaga baxaya casharkii ahaa inuu ilmahaagu kaadida yaryaraysanayo haddii uu toos u kaashana maasha allah inuu waqtigiisa caadiga gali doono saasaad ku kala garanaysaa waxaan qor kuu leeyahay waa saas waana cashar loo baahan yahay markaad saa u qortid maasha allah waxaad kasoo gudbaysaa marxaladii inaad ogaatay haddii marka uu kaadida yaryaraysanayo dawadeeda gadaalan kaaga sheegay insha allah waxay noqotay markaas inaad mar walba toiletkii markaad geysid inaad ilmihii sidaa ugu tustid sida aad arkaysid maasha allah ilmi inuu toiletkii markuu galo uu fadhiisto haye waxaa la soo jiidaya waraaqadii waad ku caawinaysaa waraaqadii xarki waad ka bixinaysaa marka hore ilaadaad tirini garanay markaa flashka oo kale haddii markaa toiletka la flash garanaya carruurta qaar sensory bay qabaan dhagays qabtaan aad bay u necab yihiin marka maadaamay sensory qabaan waad ka daynaysaa intuu musqusha ku jiro waa dabooli inta kale ayaad samaynaysaa inuu fariisi dhaqdo inuu fariisi tirtirto waxaasoo dhan markuu soo sameeyo maasha allah sticker baad xagga ugu dhajinaysaa well done stickerka ku dhaji baad leedahay maasha allah waad dhammaysay marka dambe sensoryga sida loo baro insha allah bari doona marka la niisoo diyaarin doona waayo tan in la baro waa qasab lagama maarmaana inuu ku weynaada lama raba isaga laftigiisa insha allah laakiin taas waa ilmaha markaa marxaladda haddii saxaradoo kale waa laba nuuc saxarada ilmaha qaar waxay sameeyaan inay la dabagalaan daahiyada meelaha storageyada ilmahaasoo kale waa ilmo yakuna reediya oo diyaara laakiin dhibaatadiisu mar walba wuxuu jecel inuu naabiga ku saxaroodo oo toiletkii bay dhibaysaa marka ilmaha sarajooga ku saxarooda iyo ilmaha waxaa jira fadhiga ku saxarooda isagoo isqarinaya haddii sarajoogya inta badan wuxuu jecel inuu lugtiisa halkaa ku taago lugihiisa ma arkaysaa halkaasuu ku taagayaa sidii uu kadaloobka oo kale u joogsanayaa ilmaha qaarna kursi baa halkaa loo dhigayaa uu lugaha saaranayaa marka waxyaabadaas oo kale sameeyaan marka hadday ka maqantahay kursigaas inta badan waxay raadinayaan guriga kuu oolin u samee ilmaha uu ogolaanaya insha allah midda kale waxa weeyaan haddii ilmaha calooshiisu ay adag tahay markaasna way dhiboon tahay marka saxarada toos ugama imanayso waxaad samaynaysaa saliidda olifkood soo diirisay iyo kastarkii ayaad waxay ugu masaaj garaynaysaa si ay ilmihii maasha allah uu saxaradii uga timaado isla markii ay cuntada siisay lagama wado markay muddo kasoo wareegto kabacdi baad samaynaysaa qaabka loo sameeyaan insha allah linka hoostaa nii soo dhigaya insha allah waa muhiim akhwaati inaad saa samaysaan markuu ilmuhu saxaradaas haddii lacala uu diido kale waxyaabo badan baa jira ilmaha haddii calooshiisu jilicsan tahay markiiba uu la keenaya laakiin ciladu hadday caloosha tahay waqti dheer bay kugu qaadanaysaa taasaa keenta ilmaha constipationka waqti dheer bay qaadataa in lagu tababaro toiletka markaa sabir badan baa lagaaga baahan yahay taas ogsoono insha allah cilada markaa muxuu kaadado yareereysanayo iyo dhibaatooyinka keenta inay ilmaha cilada ay caloosha ka timaado ciladooyin badan inay cuntadoo dhan ay diidaan oo kale oo dhibaatadu ay cunto qalalan keliya cunaan waxaasoo dhan waxaa keena inag waxaasoo dhan malabkan aad u baahan tahay malabka manuuka weeyaan saad u arkaysiin nuucu yahay insha allah linka hoostaan iisoo dhigaya manuukadeena caadiga dhiisalandka ugu fiicnaa waana taas insha allah qaadadaas oo buuxdo ayaa laga rabaa hadda waani tusaya un soo daraya laakiin nuucu yaani tusaya
وكاس صور كيسان ودريرة ما شاء الله قادadaas wuxuu ugu buuxda ayaa xundurta loo saaraya isagoo markuu seexdo aad masaajka u sameeyay wax walba sameeyay uu seexdo ku soo laamaysa qaadadaas oo buuxda xundurta loo saaraya selotepka lagu dhajinaya selotepkaas uu ku dhagaya marka subaxii ma sha Allah si u dhagdhag male waxba male waad tacajabaysaa subhanallah halkay martay waad isweydiinaysaa malabkii sidaas aha ma sha Allah walaga ma sheekeeyaan maxay u taraysaa waa su'aal carruurta qaar kaadada yaryaraysanaya ma sha Allah aad bay u caawinaysaa toos mushkasiisi toos oo kaasho carruurta qaar habeenkii soo laba kacay oo dhibaatada carruurta aan cuntada qalalka cunaya cuntada u furaysaa casabiyadoo kale xanaaqa fara badan subaxii ilmaan cuntada cun qalalan kaliya ku nool cuntada cunin subaxii waxa loogu labiso saacado dhibaato ay hooyada ku qabtaa waxaasoo dhan faa'iido badan bay u leedahay ما شاء الله معلمات خير قبل كفائدتي إلى خير بدرسية في آخرها معلمات داسين وحي كسوريس الشيخ يبان لينك هوست النص إن شاء الله كفائدتي وأرن ما شاء الله وحيا بضا قالوا الشيغان باخواتي وكذا بدعنا وحيا بضا دتكينا علم الدين تقوى ما شاء الله الشيغان وإن آمنه ونقاضنه هذه فائدة بدن ولاد هاي ضد بدن بوسو دعي شيخاس ضدك واوينا سكال وشيغا إن شاء الله مركلا نشرحي دونا وعافيماد badan ay ku jirto marka ila tijaabiye arinka waan arna soo tijaabiye ilmaan cunto afka saaray ma ku tijaabiye ma sha Allah macjusay noqotay marka insha Allah inakuna tijaabiye wax badan oo khayr ah insha Allah ku jira oo faa'iido badan cuntada inay balaabo wax badan ma sha Allah faa'iidooyin badan aad tigarataan ayaa muhiim ah marka ma sha Allah ilmaha wax walba hadaa laga dadaalo insha Allah waa la gaaraya laakiin waqti bay wax walba u baahan tahay iyo samir badan insha Allah ilaahayna nigu arsaaqo cadayga oo kala akhwaati waa muhiim marka baraysaan insha Allah sidaas oo cadayga warkaysaan waad u baahantihiin baashaas oo kale waa muhiimad in cadaygii TPS-kii waa kan waa la furayaa waa lagu dheejinayaa waxaasoo dhan la baro ilmihii cadaygana akhwaati cadaygaad ugu cadayaysaan caday walba inuu noqon waa inuu noqdo maadada fluoride free cadaygan wuxuu cadayaasha kale ku dheeriyay maasha Allah fluoride free waa laga yaabaa inaad heshaan oo kompaniyo badan baa iibiya inkastoo kuwa aan arkayno meel kasta aan laga helin saad u ogtihiin aynay oolin insha Allah qofkii laakiin taxadar badan sameynaya kulay u raadsan karaa balse ha noqotee tan waxay ku dheer tahay inay maado saliida laga sameeyay fountain of life ay ku jirto oo marka ciridkii ilkii iyo wixii wax badan ugu ilaalinaysa inay dhibaato ka soo gaadhin ilmaha inta badan waa la suuxiyaa ogtiin doontiiska marka faa'iidadaas ay leedahay ma sha Allah midda kale waxa weeyaan afkiisu ma urayo ilmaha ما شاء الله maalinta dhan ee lagu cadayo u fiican yahay ما شاء الله ilka waa cadeynaya ما شاء الله faa'iidooyinka badan buu ka helaya marka ilmihii maadaama inta badan aan doontiiska iyo qayladiisa iyo safaynta uu dhib ku qabo ilmahana la geyn karin marka ugu dadaala waxyaabo wanaagsan inaad uga cadaydaan insha Allah aad ku taxadartaan oo iskaga soo geysaan maadaama ilmahani wuxuu inagu yahay ammaano maadaama hadli karin dhibaatadiisa sheegan karin sidii kuwa kale ahayn maskaxdiisu ayna diyaar u hayn wax badan annaka xil naga saaran tahay marka xilka inaad insha Allah aad iska gudaan oo wax walba aad u taxadartaan waxaad siinaysaan wuxuu cunayo waxaad cabayo wax ka ma sha Allah inaan haddana nooran carruurta kale inay maseeraan way dhici kartaa laakiin haddana maxay hooyadu ugu nugushahay waa shay ilaahay qalbigeyga ma sha Allah ugu talagalay waayo ilmahan baa u baahan ziyaado sidiisaba marka waxa kale oo odhan la insha Allah waxyaabada dajiya haddii cuntada qoyan ku cuno ilmahaagu boorashka kale talbiinada kale u sameey talbiinada aad u fiican tahay akhwaati meel walba waad ka helaysaan talbiina wadan walba way taalaa maktabadaad ka helaysaan waa baarleydii oo la shiiday wax weyn mina nadiga dhigin wax weyn maaha oo meel dheer u doonataan akhwaati ha isku rabishina laakiin sida loo sameysanayo baa muhiim ah inaad garanaysaan insha Allah markaas wax badan bay dejinaysaa casabiyada stresska depressionka dadkaas oo dhan way dejisaa marka inay dejiso muhiim bay u tahay haddii calooshiisu ay taagan tahayna baashan aad bay caloosha ugu fiican tahay yar iyo weynba masha Allah lagama sheekeyn karo akhwaati waxyaabo badan oo lagu sameeysan ni soo sheegay marka iska ogaada insha Allah masha Allah milixda iyo waxyaabadan way ku caawinayaan in ilmihii hore u seexdo insha Allah waxyaabo kale oo nigu caawin doona كحرجينا وحيجة فايدة إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسكسوا علينا أخواتي وحي إن شاء الله سؤالنا وخاصة الناس ودقيا وحي يسوليكي كرتان إن شاء الله سيشار قراي إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.